حسك مالنت بيها أدونك يا واحد لقى حسين مجال دا عرقابه وحنا مناسبة دا حسك سي وهيد مدى سوق بنقابسي وسارة دا بيها سومالي لان قبل كسنة كسوقيب قلي مسؤولين كترسان وسارة دا هرمارنت بيها اسدويا الحلدبانو يومرت شرف كلي وقورينا واحد الكاسي كادلي اسلامر كاسينا فافاين كبحيي مهيمة دا مالنت نيلا دا هاي اسدواها وسارة دا هرمارنت بيها قبل كسنة مستر محي الدين كو وسارة دا حان وسارة هرمارنت بيها المالنتي بيها أدونك إنك أسكوب براروشين إن هالكودجي أنا ما أنت وأه بيهو والدبيع the water sculpture مهمة دينو أي تهاي مارج ووقت إنه بلودان إلى الروبات مركا وحا مهمة إن إنه سمي إنه سيدي إنه بيه إنه وقف في الحين ولمبرون نلوشينا أسيدو كلانا وحا هالكا سياد الكيسيه كالدن بيهي إسدويال مسوليين كاترسان بهدا عافيماتكا إيو حبنا كالي أو كودير دي مهيمة دو بيو أوليهيم بنا آدن كا إيمكا دولدو إيو ماليدو نو ديارسي وحا لاليو حف أها تبابلش وحا كالو ترتا بريور تيغا كالي آن كوش غالي نهادا غوبرك سناك غوبرك سول يو غيبا خبيدو غوبرك تقدير inaan keenno sistamiyo diyaha macaaneeniya dhibaatada beerileyda haysata waxa weeye faham la'aan ka haysata biyaha roobaadka ah hidaya zaminkan haddii aan ugu soo beegan oo kale jeedadu waxa weeye xuska maalinta biyaha ee adduunka u jeedada laga leeyahay waxa weeye nimcada Ilaahay markuu horeeyay inuu ku mahadnaqo wajaalna min al-ma'i kullu shay hayy solomar waxaan u baahanahay koow inaanu helo biyo ku filan laba inaanu helo biyo nadiif ah bal dooxooyinka ha dhawo xiro oo afka ha laga xiro oo baliyada afka ha dhawo ka xiro Muqtar Umar Muumin oo ah mas'uulka hay'adda kare gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasii ka sheegay qorshaha uga yaala biyaha maalinta biyahana wax weeyaan biyuhuna waa nolosheena ee kulli hay'ad kare ahaan hawlo badan oo biyahan wadnaa haday tahay inayde waxa sanadkii dhamaaday ilaa sanadkan aan gobolka ka sameeyney ilaa 20 shaalowal oo solar aan saarnay iyo aanu sameeyney taangiyo biyaha waxaan kala wax ka qabanay ilaa 10 riig baan wax ka qabanay oo anagoo inta badan ku dadaalna biyaha dhulka hoostiisa ku jira waxa iyaguna munaasabadan xuska ahayd gunaanadkii ka hadlay xoghayaasha gobolka Sanaag iyo degmada Ceyrigaabo biyahaas marka waxay noo leeyeen faa'iidooyin badan hadday tahay xaq nololeed iyo xaq caafimaadba faa'iido ay ino leeyihiin biyuhu aynu inagu haysanaa sida la sheegayo way inagu yarihiin biyuhu ma badna waxay u baahan yihiin sida loola soo bixi lahaa maanta xuskan aynu fadhino waa maalintii biyaha adduunka sidaanu halka uga xusayno baa dawrul caalam oo dhan looga xusayaa in la xusana waa looga maarmi waayo sababtu ku tahay biyuhu waa naftii iyo noloshii waxaana muhiim ah inaanu biyaha ka faa'iidaysano kuwa cirka ka imanaya iyo kuwa dhulka hoostiisa inoogu kaydsan dhanka kalena waxaa hay'adda caalamiga ee CARE oo ka faa'iidaysanaysa xuska maalinta biyaha adduunka ay goob fagaaraha ku kala dirtay in ka badan 300 oo booyadood oo sidaa biyo degdega kuwaasi oo la gaarsiin doono dadka abaaruhu haleeleen ee degmooyinka Ceyrigaabo Garadag iyo Ceelafweyn madaxa gurmadka degdega ee hay'adda CARE ayaa halkaasi ka warbixiyay deeqda biyaha maanta waxaan isugu nimid iyadoo la xusiyay maalinta biyaha adduunka anoo ku hadlaya magaca hay'adda CARE qayb ahaan mashruuca emergency program oo maxay tahay ka qayb qaatay inuu badbaadiyo dadka ay biyo la'aantu haysato oo aan awoodin inay helaanin biyo nadiif ah ama biyo ku filan sidaa darteed CARE waxay ku deeqday inay dadka gaarsiiso booyado 310 booyadood oo lagu talagalay dadka maartay baahida aadka u daran ee biyo la'aanta haysto inay maartay ay inta roob ka dhiman in maartay ay biyahaas ay ka dhigtaan nolol dhibaatada meesha ka jirto aad baad ugu waraysaan de meel kasta gargaraaco idinkaa waxaan leenahay biyahan uu yeeyo noqon facebook uu dambeeyay inuu horeeyay ee biyo degdeg ah kala goyn baa la idinka rabaan saddexda degmo ay ka socdaan waa Garadag Ceelafweyn iyo degmada Ceyrigaabo intaba way ka socdaan biyuhu aad iyo aad uga socdaan oo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa CARE madaxdeeda ka wasaarad ahaan waxaanu mar kasta garab taagannahay ciddii nagala shaqaynaysa horumarka biyaha furaynaa biyo dhaamistii ay inoo wada hay'adda CARE
oo ay ugu deeqday dadweynaha ku nool degmada Ceergaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Biyo dhaamintaas oo xilliyada abaaraha ay adag tahay hay'adda keer waa hay'adda kaliya u soo gurmata dadkeeda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.